garahaan 30kii sanadood ee ugu dambeeyey oo tan iyo intii ka dambeysay dagaalkii ugu weynaa oo ka dhacay geeska Afrika oo 77-kii ama 77 aynu u bixinay iyo waxyaabihii sababay. Waxaa sharaf noo ah in aan studiyaha maanta RAD telefishinka caalamiga ah la yidhaaho aan ku soo dhaweeyo Colonel Yuusuf Maxamed Cabdi Barre oo Yuusuf Dheere ku magac dheer oo isagu ka mid ah raggii horseedka ama aasaaska u ahaa ciidamada aad baqasheen ee jabhadda Soomaali Galbeed xoreynteeda iyagu u qoriga qaatay oo hawshaasi uu qayb weyn ka soo qaatay oo ka galay. Yuusuf waxa uu ku dhashay gobolka la yidhaaho Dhanaan Burqayir, gaar ahaan degmada la yidhaah dalka Itoobiya iminka lagu sheego ayaa ay ku taalay waxa uu yimi Hargeysa lixdameeyada horaanteedii oo uu ku bartay malcaamadii ilaa iyo dugsiga hoose, kadibna waxa uu tegey magaalada Sheekh oo waxbarasho u tegey. Muddo kadib waxa uu ambabaxay waddanka Suuriya oo halkaasi uu kaga biiray ururo xagga jabhadaha ka soo jeeday, markii dambena wuxuu galay kulliyad ciidamadu ay leeyihiin oo ku taala waddanka Suuriya si uu markaa ugu weersamaysto dagaal uu ku ballan qaaday in uu ku xoreeyo dhulka Soomaali Galbeed. Yuusuf, marka ugu horeysa kusoo dhawow studiyaha telefishinkayga, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa taariikhdaada nolosha hore intaa aan sheegay ka sakow ka sheegi kartaa ama aad ku dari kartaa? بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، رب احشر لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وحاولت هذا علينا يا مركو وخر رئيسا TV-gan raad iyo bahda barnaamijka hogaaminaysa waxaan aada ugu sii mahadinayaa chaaniska ay ii siiyeen maanta in aan maaragtay kaga hadlo macluumaadkaas oo aada u waafi ah. Waan filayo ummad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa qaar dagaalkii ku jiray ka maqan qaarkood, waayo dagaalku wuxuu ahaa wax sidii doontii kacaanka meel kaga deebina u raacaa. Doon socoto waxay nimba meel kaga soo biiray. Sidaad u sheegtay waxaa weeye waxaan ku dhashay degmada hadda degmo maahe, waa heer tuule Burqayir baa la yidhaha. Degmada Dhanaan ma Dhanaanna gobol ma aha, gobolka Goday bay ka tirsan tahay, inkastoo Goday ka daaweyntahay Dhanaan. Anoo yar baan markaa Hargeysa ime madarsadii waxaan ka bilaabay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Quraahin Baraawe, kadibna military elementary school la yidhaahdo oo qurac dheer ku yaalay ayaad gashay oo ururka Birtiix la oran jiray meeshiis, halkaasaa interestkii ka baxay. Markii horeysayna Gebiley baan tegey oo intermediate-kii boarding haddana waxaan ku soo bedelay sheekh, kadibna iskuulkii xabaad ukaantii la oran jiray ee Iskandariga ahaa, intaan Faarax Cumaar la dhisin laga soo dhisay. Aduu waxbarashadeedii markaa waqooyi aan dhammaystay waatii waxaan aaday xagga iyo Suuriya. Waxaa jabhadda Xafiis ay lahayd oo meesha ku yaalay oo la oran jiray kolkaa jabhadda Xafiiska, jabhada taxriirka Soomaali Garb Almaxtal, xoreynta Soomaali Galbeed, xag xabashida dhulka xabashidu gumaysato, jabhadda xoreynta dhulka xabashidu gumaysato ee Soomaaliya. Kadib meeshii baan waxbarasho taxadiri ah oo si loo waafajiyo kulliyadda aan galahayo iyo aqoonta loo baahan yahay manhajkii Suuriya ah, ayaan meeshaas ilaa iyo 8 bilood ku qaadatay. Waadu ay ugu talagalay marka waa ilaa 7 meeyadii meelaha qiyaastii waxay ahayd awaakhirkii
marka kadib kulliyadda waxaan galay September marka de la furo jaamacadaha iyo September baan galay 69 kulliyadda xaafid al asad baa laydhaa soomaa maya maya kulliyaddii kale ee degdeg aad wax ugu baranayseen maya maya waa military academy caadiga meenka suuriya way kulliyadda xarbiya la yidhaahdaa way kulliyadda dagaalka marka kadib kulliyaddii markaan dhammaynay annaga oo doonayna inaan qolo kolkaas nin la odhan jiray sheekh xuseen surra oo reer baale ahaa ayaa jabhadda markaas madax u ahaa jabhad taxriir soomaali garbi nin taktika badan buu hayo doonahayay inuu kasoo goosto halkaa waxaa ciidamo badan oo waxaa jiray xarbi cusaabaadka la baray sida loo dagaalamo oo suuriya iyo ciraaq iyo uu kaga barbaray marka in ciidanka aan hogaaminay ahayd meelaha nomaan islaamka ee udhaxaysa udhaxaysa bulaxaar iyo saylac inaan ka galo marka ciidankii horaan dilay ninka iminka sheekh jaare la yidhaah oromad islaamiya hogaamiya ayaa madaxa u noqday oo kaxeeyey ayaa ciidankaas doon buuxday oo hub iyo waxaas ayaa sii bixiyey intaanaga hogaamiyaha ku jira halkaas oo markaas waxay dhammaysteen tababarka dowladda maqaawir kamaandoosnimada iyo xarbal cusaabaadka oo suuriya iyo ciraaq iyo alfatax ayaa isugu tegay oo ururka falastiintaasaa oo qoladan maxamed cali ku daray kolkaa maxamed cali oo qolada raac isagoo allahu naxariiste way qoladaas inay naga soo warbaxay kolka anagoo dhamaysana inaan halkaa ka galla ahayd way qoladii waa tii marka lagu qabtay meeshadoontii baa la qabtay way soomaaliya qabatay soomaaliya qabatay waa kuwii lagu xidhay meesha iyago cid alle cid ay yihiin la garan layahay kadib nootalkuadahay cumar carto oo wasiir khaarijiya ay yimid ayaa idinku yimid suuriya suuriya loogu yimid way kadib waxaan ku wada hadalay bal in aan dhulkii nimaadno way sidaas aan dhulkii ugu soo noqonay waxaa gabadhii xogeyntu ahaan jirtay maxamed siyaad gabadhaasaa markaa maxamed siyaad way nasiib wanaag cumar carto la taagan baa markaa ugu nimid marka waa adigiyo markaa waa keligay way nina hadda dhintay oo la odhan jiray corneyl ahaa oo la odhan jiray cumar cabdalla cigaal ayaa labadiinaasaa marka soo wada baxay akaadamiyada way saddex kalean la wehelisay oo qolyihii baa adugu khilaaf baa meesha ka yara dhacay way kolkii kacaan ku dhashay ayaa waxay damceen jabhadii n f d t jabuuti t soomaali galbeed in inta la baabi'iyo loo bixiyo waxa la yidhaha jabha almutaxida calaa ayi xaal maxamedmarkaad akaadamiyada dhamaysay ee aad magaranaysaa timi xamar cumar carta xaggaa idinku yimi dabeedna markaad xamar timaadeen militarigaad gasheen soo maaha oo militariga lagu geliya kolkaan odayga wada hadalay yanidi anigu umaana waxbaan weydiiyey isna wuu su-aalay kadib waxaan yidhi waxaan doonayaa kolkaan adugu qadyada maxaad ka qabtaa yidhi markaas runtii wuxuu igu jawaabay inta gaar ahaan soomaali galbeed maqan tahay ninka annaga ah isu haysta buu yidhi inuu xor yahay maya annagoo naga mid maha buu yidhi waayo haddii soomaali galbeed iska badaayay buu yidhi jamhuuriyaddan aan joogno waxaan anagu waddan walba productionka uu ku faanaa batrool iyo wax kale industry ma lihin buu yidhi waa xoolo nool xoolaha nool ee dadkan jamhuuriyadda sheeganaya wax xuduud ka sokeeya daaqamale buu yidhi subag iyo xoolaha dhoofino lacagaas ka yimaadmarka kanaaba taagnaanayn markaas hadday runtaa tahay anaa inaan xoolaya imada maxaad igu caawin markaas imise jir baa tahay adugu markaas ninkii cahdi baan dhiganay way wuxuu yidhi waddanku iga waramay inuu meel cidla wadankani joogay in
سودين الولاية هاي أمير صفا كسوق قادم إن مركا بالخرطة عن سجد اسمه حق حوج يوحى فوق عن اسمه كدب الحرب العصابات أب اللوضان أفريكانا أن تلقي يلانه وأي حوج يري وح معقول هذا بوكلكي يكوه الله وح قلبي يحوج ماذا قضية دان واي. أفريكا تلقوا ما هذا واحد طبعا عربي هين أمليهم بيقولوا قضية دان أفريكا حيل ثلاثة ينقيهم في المسيوين بيجي واي مركا هورتا أفريكا تلقوا يا لنا بيجي وكي عمر عرفت مركا ويست أفريكا ما نو أب وريه كتري واي إن هورتا بالأفريكا على يو إن ما أعرف قضية يا قل يا دن نجم قضية هاي أنت مركا أورك أنا يا رضا ومركا أنت هن تجين عن أساسي أورك أنا يا رضا سومالي قلبي وصف يا عمودك بيدي سووه القلي إيو وحي لنا أول كان سوى تبويه صح كان عصر سيد اسمه بالحرطة انت على عيلك انت إليس يحوى جنو وانا قلت شقايا يو مدقة بابا عن المركة واي شان يتضباطن كبويه إلا شان يتضباطن كعيدا ماذا قل مركاك بعلي بي نوحك وضح اللين مركا شان يتضباطن كعيدا كانوا ينوح وقشتي أفريكا وانطلق يالاني كل الأغا مخراتين دي اللي دي نغا مغاية مركا الله بعضنا عن يودا ما تكوي دي سنو إن المسلمين هو هيبودي، لكن واحد هلا بودي، أفريقيا مخرات النواة، حتى أنا مخرات النواة نغطي، إن أنا بس كنت ضارني، أنكويني، كدي بجولتي نيجي سينسكا، المسلمين ما هي أنا وأنا وجهي، كان أنا أخذ وقت كل كاس حرب الأسابيع هنا باللابا، كل كاس تطلع كاس مستحيل، لقنا، مركا، قبل كي وكنت لحدا، أضمرت النافسان، أين كان الحوق عن كل أرباحنا، مركا فرت أنت أكتي. وحان الرجال ملح ويني هورتا انت كلوه هو وافق سنه لكن هورتا انا وحان في عم هذه قريه فرنتي ادري الاولى جرو انت كل بقول اربديا يا الله كو دهر اي اورن لهين بقول فساس نسيه ده استور كنا نوصل دتان وا وح انا نو فيعن لكن بالله سبتاج كنا قطا قضيه او وحي دوله دالما نقطا ولا إلى هادتكي سومالي قلبت ما تقالما يعني دولة تقالما يعني وقضية دي مركات أي غريبة إن الشيكة دي فولح ميش ها مركات وضحل سامو تطباتكي مركات مايا وعلابية تطباتكي أبر الوي وات أفر يتوانكي أبر البيح ماي ومركو أبح دونو سعودالكا وسوريا إيو كوريا تاينا مري دونو مركات مددي أن قبسان لشيء الطوارئ كي بينقطي. سيدي بن هرتا أجري مكاسان خوجله. واي. تبي نبي لتر قدرش. وحاك قالوا جديد إلى المارت أقدر سنو رك بدن بنلاقوا قلا أو مارت أحب العصابات كأيو وحبر شو يو. كل يوم جات خصوب حد أقدر سن. رسولي العراقي أنا أقدرنا. ودي يروح الحاجة كوريا. يا أقدر سينا. قال يوم مركز إذا ما دي سيدي اللي حلا كي كسي حري. وكوريا وحلو صابري. هو حنا إذا كل وجهي وحنا ما أرتي ماله كراش برا قلب شوقة كوي بانس كوب رصدي واي كوي بان في الفلوس كاري نسي أنا ما أرتي مركا مددي كل كيلا قاري أنت المددي اللي قاري واحد القلاط مركا أنا عيدا كميل تيري جسوا ماله كم من ضغط أنا كسي ما نغضه فورتين بير حدق لا لو قوقة مركا تها حدق تبغى موتي واي كل كا حدق له سوريا أنا. حدق له. أصدق حدق له مشاهد كذا سوقات. وايد تدوري. حدق له سوالي أما طبعاً حدق له سوريا هذا يدبر كاره. هرت أجري من كاس. أياتك سوقش. أيامك سوق الله. وات. شن يتوالك مركي شوكته. وحن أبورنا ظروفتي خصب له هاي المدافع. إتوبي أنا وحكد عي ظروف كلي أنا كده عادي. حيل سلاسة الأفغانية. ما هرت لما جاء الكل كا. ما الكل كا. أول تدوات كيوي أمريكا حيل سلاسة الردي يا زوما. ما يفرق تدوات وشركة أفريقيا كل كإيمان إياه. و كدي بي. أفرق تدوات يا أخي أو آخر كيسي ويا أمريكا المظاهرات كيف حصل ما يعني. كدي. قليه يتكسر تاجي إلى ماشوا حيان. أركض اللي يرضوا وسوحوا وجيستي. وكيل حيرت لأن يرى دي ظروف بقعتها متى سائل دي وتنبل الله حين لأن يرى دي أولك يا تري سي وطنا وأكثر والله حيري قليه كوريا وديلة شقدي وماشي إيش يقولوا إيش رأي الموقت هاي في بيل بال
وايه حري ورقده مركز وقري ويقول هرتا انت حري برنامج كود مركز وحوها انت كوريا كصوب بحر انت تببر يعني قول ما قشيو حنا هوق ابن ارينا ان غدي هي جيل غدي هي واحد تببرتان او لو لونج تير وحي ارمهاس لا خريرا واحد كلا خريرا لسان لا يري جلال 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 marka arsha la saru waxa halka kuma noqon doona oo hoggaanka saxanka marka madaxu ah galaal ba xeerada ugu horeysay ila soo saxmiyay oo meeshan war sheekh ahayd aanu bixiyay qorilo ciidankan dufan aanu la kulki xaggan xaggan koonfurta ahmed sheekh kulka dambe ma aragtay aanu codsanay in loo diro marka ciidankii tabalka u dhameeyay ayaa hadal 57kii waa 57kii waat waa kii gabay igu jirtay taasi maxaa tiri halka haddii ma falka aan caadi ha sadalkay bishii juun in 3-7 sanad ma shan bay saayid ka ahayde 30 dhalaartuna ahayd saanikan garane masin biiro waxa eebaha saakirki wadee markuu suuray gelin haaja way ku sikhiran taa isakaarka xaqaan laga guntaday waa tiraad baxay lagu kala sulciyo roon shaqada sadiya liibane suubana uu rasuulka yimid sayidka cin yaale sareediyo ayaa noqday dabkan saaniga u shiday asaaska horeeyo horta halkaasan ka bilaabay waatakii war sheekh baad ka sameeyay ciidankii ugu horeeyay galaal baa kula xareeyay oo hoggaanka saanka u qaybsanaa markuu ila soo sahamiyay waa lagu madaxbannaanayay wixii ila madaxbay wixii aan uga baahdo gaashaan dhiga inuu kaaga doonayso uu kaaga ayuu igala soo qabanayay waatay waxaa kale oo qoryooley aan ku ururinay ciidan reebaale ah oo qoryada cabdisa u magacale oo wuxuu ka kuuri oo iyada gooli ay igala diiday inaan isku dhex galdo waayo waxay doonayaan wax ogaa yar qaab yar defender rule ah qaab gooli ku xare in la idin kala qaybiyo ha anaga horta waa ka hortagnay waay oo wax midaysan baan samaysanay waati qolyihii baanu dacwooday sheekh jaare ku jiray iyo maxamed cali ee waaga laga xidhnaa iyagana wuxuu igu balan sidii ugu balan qaaday isaga inuu u soo daayay soo daayay maxamed cali markaa odaygii jaal way wada xidhnaayeen waxaas oo dhan way wada xidhnaayeen dooniyi baa lagu haystay hubkii magaranaysa lagu qabtay yaa lagu qabtay markaa lagu soo daayay markaa cafiskii 17-kii October yaa lagu soo raaciyay yaa lagu soo raaciyay laakiin intoodii badnayd way iska tageen ilaa 5 nin oo maxamed cali ku jira kuu soo haray igu soo haray maxamed cali weliba yidi anigu meeshii aan ku jiray anoo yar baan ma aragtay hadal ma ku soo qorayo barki dabar carab buu dowladdu waxa la haysanin ma joogi karo markaas aan aanay mustaqbalka ay u hadlay oo saas aan ku joojiyay way iyo nin maxamed cabdi shaali shaaciise leeyahay cali waat jartaas kuma yar dheera jartaas ha ee jabad oo jartaas waxa laga wariyay gaadmada saddex weeye oo imika mareekanka jooga way iyo nin axmed diqa la oran jiray iyo tuuji shannin way ninkii la yidhaahdo sheekh jaarana wuu sii galay isagu way guduhu sii galay isagu guduhu sii galay ala kulli xaal kolkan ciidanka tababarka u dhameeyey oo saddex urur aanu kala dhisnay iyagana aan isu dhisnay ciidankii baalina sidiisi aan u organize garaynay wadaad Sayid Xuseen la oran jiray oo in dariiqa iyo meesha ku haystayna ciidanka Shimbiroole loo yaqaanana meeshan Bakool in ku abaabulay oy weli ay xariisan yihiin oo ama bixinin baan haddana waqooyi aaday ciidankii ugu laxaadka badnaa ee Axmed Guri aan u bixinay iyada abuurta haddana agabar iyada aasaastay agabar baad ka sameysay xeradii uu agabar markaa ka sameeyay jaraal silxaan baa ii diiday wuxuu yidhi baxar janno meeshu shaqmada raagi u bixiyay qabri baxaragtay baxar janno meeshaas aan degnay oo biyaha goolka reydi soo dhalay ay ku soo daacaan waa kii habeenkii u horreeyay roobku daayay daadku xeradii oo dhan ba qaaday bahal abeesi inuu kusoo baxday dhulkii marka waa soo lugaysiiyo xoog badan haddaan aga bartii aan dhistay kolkolgeedkii aan kusoo dejiyey ciidankaas oo practically aanu hogaamiye goolsi u ahaa laakiin waxay ahayd marka waxaa inta
reliable money transfer service for the whole community. Fast, excellent rates, online transfer to anywhere in the world. So, for that fast experience, visit us at www.dahamshield.com or contact us on our free telephone number 0800 6120 337, landline 0207 375 110. Daham Shield, making money transfer easy. وأنا أقول لك أن البرنامج كان في تاريخ دوان كوغاها ليني شفتها حرين تاع صومالي غالبية WSLF يوتاغالا دي أي بلودي كوني يسغال بقول يو لحية طباتن كي لا يأتي كتبي شيء قايمتي كوغادين تي نيتا وطي وها أنو كوريسن يوم مرتين وغوها ترجي هرسيت كاكاها أما أساس قولها عيدا كاسي أي شفتها لهايد وحويان كولونيل يوسف محمد عبد البري ويوسف ليركو بغادير waxay ino taagnay qaybtaasi hore iyada oo isaga la fahantiisu isagoo markaa kaptan ahaa u raacay ciidankii axmed guray loo jiray oo kamid ahaa ciidamadii ay toobarka siiyeen oo la geeyay aaga oo dagaalkii ugu baanaa uu markiiba ka horyimi hase yeeshee ay ka guuleysteen guutadii ama ciidankii ugu adkaa ee Ethiopia ay lahayd oo markaa jigjiga ka soo weeraray iyaga la fahantoodana ka sii warhelay in halkaas la dhigayo qayb talabaad yusufow iyo hawshi ay nuwadlay maxaa markaa hadra dhacay oo idii koorimi een dagaalka waa ku guuleysateen waxaad ka dhigteen qolad ciidanka Ethiopia ay ku faanaysay markaa halkaa joogay oo la filayay inuu dhanka qabto markaa sida loogu talagalay loo eega ama loo toobaray in aad ka guuleysateen aanay waxba la noqon waxaad tidhi waxay taasi gelisay in qolada Soomaalidu ay dhirato tiray war hadii nimankiiba laga adkaaday inta booyd hor joogsata ma jirto idinka la fahantay inaa ay niyad wanaag idin dhalisay oo islaahayn mar dadku taangiga iyo madaficda sitay ka adkaateen de kuwa kale loo idin soo qaban maxaa dhacay markaa ka bacdi sid hawshi u sii wadeen waxaa dhacay waxaan si raadiyay inay horta istaraatiijiyadii militariga adduunka oo dhan waan bedelay qaab taktiko jahwareerka aan ku ridnay way ilaa maanta socda in ciidanka waxaan ogaanay meesha aad ka bilowda dagaalku ma idin taagnaanaya waxaa fadhiyay meesha yaal ka dhaco marka aan isku guuray waan sii socday ilaa hawaas baan sii socday anagu way aag walba meesha naga aadeen maan iska xidnaa maba sii doonaanayno intaas miirad ku xidhaa dhulkaan xidhaan kolkii ay ciidanka nimanka halka ogaadeen yaa waxaa la soo dareenay in la yidhaahdo dagaalka geesiga Ethiopia ahaa la oran jiray Girma Colonel Girma way waxa kaliya oo saraakiishii sare oo ka soo reebay Mingisti Colonel Girma wuxuu ahaa ninkii dagaaladii 364-kii ku magacyeeshay ee geel xariiska intuu balbaleed ka soo bilaabay ilaa yeed ku keenay ee yiri maartay hashi waqoor ku soo furto way sida qoriga ku ururiyay way meel la yiraahdo college waa college waxaan raacsanaa Alemanya college way marka toga daaqato meesha uu ka gooyo wadada wadadan jigjiga iyo har way meelkaas uu yaani mashruuc beero ah buu ahaa oo college kaasi leeyahay beeruhu way marka college bay oran jireen what meeshaas ida ma la xalle oo wax alla wixii ina dagaalka eritreena ku ku socday dhanba kaga socday waati wax alla wixii ciidan haye aaga joogay oo ninkaasi hoggaaminayo ayaa qolashta noo soo galay qolashka meesha masruuca waxa afar week buluu socday dagaalkaasi feerihii meesha deganaa oo dhan baa qaxay waa Girma war Girmahan muxuu ahaa waa in shaqo la fiisa looga baxay
وانكي يري وحان اوغادي ماشي ريرو كو جيران ماشي هاد كو دعايو ان اختاالو او رير يحي دمرك و خيو يري ايتوبيا او ايدي سمارتي يوكو ريرا كو تلمان صدا وي جيل اسات كيسن وا واغو برتميش مسي جيدو تيو كيسه جيل يعني كان وات ما كان علمي دشي وحل واغي جرمي سيديد سغال يا لباتن وابري ayaan aroro bixil aan rakibay way waxa kula istaraatiijiyan bal leeyo maalmo ba ciidan ba ciidan ka yaryahay inuu ka efektiisan yahay waa markaan ogaaday way markii ugu horeeyay in boqol iyo konton iyadu dhigteen konton konton ah iyadu dhigteen aan dhigay oo sidii L oo kala way laba sidii L ugu aranaysa iyo mid xiseefa hor dhabarka soo waxay way iyo unug kaare dilay waxa wadato tangi wax ku hoggaaminayaa dhaxgasho ninka disha ama soo qabata maalinki labaad afarta ma ka dhigay kun tanki way markii ugu dambeysay labaatan baan ka dhigay girme inta gacanta baa laga arkay tangigi baa lagu dhex jiray way وماشي وابعد لها قلت شوف كي يلا فهو يتحنن جوجا سجال هذا وي انا لها وتنت هذا اوبت كذا شيء ابد حسوسنا انا انت راجل لهذه بلداء عسكر ترى هذه 40 كفوق بلد لي افسر كودي وكيل اين بجرمه وامر ويناي كربيه وامر وينا اه دوري يا فرتن سكال باكو دمتي waa igu weynayeen nin inuu suudaani la yiraahdo oo korneyda oo yiraahdo original suudaani buu ahaa laakiin iska xamaara iyo girmi taasina waxay ku noqotay guushii labaad bay idii noqotay iyagana naxsadii ugu weynayd waxna joojiye markaas waa la waayay waan sii soconaa kolki dambe daaqata markaan toga erar la yiraahdo gudubnay ha oo baabii la harar bidix aan kala simanahay ya waxa la soo diray 2500 oo ninkii cadwa ka dagaalamay ee Kongo la geeyay oo hor soo jirki hore weeyay oo 2500 oo dameer wadata dameer kale loo soo raray oo leeri balaay la soo gashay yani waa the last waa the patient ninta dalaat in jirka yar mar ragas way inay soo baxayna baa ugu dambeysay ilaa ay hadeer mere marel ninkaga noqday ninkaga ma noqonin kuwaana idinka la idin tiriya xitaa waaxid kama noqonin abdulsayidkooda waraaqahooda iyo liiskooda ma lahaynaaba up to now mirsayfin way waxa kolka dambe ahayna waxay ahaayeen maxaysato kolka la soo qoray askar jeel bilays wax la isku dhaafay ciidamadii jigjiga waxaan ku leeyahay kolka aan ku leeyahay istaraatiijiga aan bedelay ciidankii waa dhaafteen qaar ciidankii kaliya ahaa halka maan doos ay qabeen nabalba leeyahay urka shanaad baa la oran jiray mustaxil fadhi jiray fadhi isban ku leeyahay ilaa ninka hadii la yiraahdo jawhar bin simar ya cadowgi ninka feerfeer joogaa oo moral ma haya ma ogta khalas yani waxa degdeg guushan degdeg ah waxa dhaliyay waqabtaagtikeeda ku dagaalamaynay waa xaqiiqabaysan marka kolkan qunta u galay ninkii de frontka joogay muxuu ka qaan frontka waxa loo saaray adisada loo daba maray war xolaa in balay dib soo noqday ciidamadaas xaggaana balbalka naabalbal waa weeye waa commandos way ururka shanaad baa la oran jiray ururka kaliya ee commandoska ay lahaayeen buu ahaa kaasina oo mustaxil fadhi jiray fadhis baan ku leenay kulcunay fadhis طب ده شهر واي markii ila iyo galan saasi rikna ma noon mararka qaar kood idinka inta saddex dagaal oo adag bad gashay inta aad sabataaj ba xagga ma haystay waay waxta kula adiga waxaad la haysatay oo amarka ka qaadanaysay oo kula haystay soo maaha ciidanka iyo jamhuuriyadda oo aad iskaashi wada lahayd maya kofka halka marayno oo galal galal iyo bluuga iyo hubaa loo dirdiray way waad kan hoos ka tur lahayn oo jeneraal sarxaan la yiraahdo ha
يا وقيفتي تشوغا مرتاسو وحين شدانا شيفر نول بسركال بول شيفر بول شيفر كان قانا واي مرتا امر بضان وكان دافا بوسين وان نسك دغيسني حالتها مرتا دغتا اسكو جيرتو ادا حكومه امر وما باهن بيكوز امركو نيكا غوبتا تشوغا ما امركو سين كاري واي هاي حالتها كلها قادين سوما تشيغين ما وان تبينين واحد ها وان تبينين ciidamadii u horeeyay meesha ku soo xareysanay ee afar tokon ahaa wan ila sadbaatan inoo tababaran aan uga nimid waa tiina laga dhacay cali xiidan laga dhigtay way tababar waxaan ka furanay meel jabti la yiraahdo marka dadkii ba tababar san kale aan ku gashay haa ila dhowr iyo toban kun oo kale aan tababaranay waxaan si fiican uga hubaysanay marka 300 kun ee maxaysatada ahaa inta ciidan warkii ma jiro ciidan Soomaaliyeed oo dhulka soo galay marka ma jiraan soo galay iyo waxdooda midna ma jiro waxa kale oo kolka kolka aan ku waas aan jibinay hubkoodii oo dhan qaar baa qoriyo garaasal aan kala wareegayna markaas aan meesha tababarka u direyna marka weli xabad rasaasa gurmad ku horeeyay la soo direy ha oo kas buu maleeku u soo maray wadaadkaas markaas ay leeyahay nin xun baan si dhiibay meeshaas oo wuxuu ku daayay malaayika ah doonta markaas ay cid aad u dirtay ha doonato asla ayaan bulaha yani siyaasada kale u la jeeday way marka waxaan sameeyay markii ma waxaad leedahay markii guulihiinii la arkay ee si degdeg ay waxay u bilaabmeen ciidankii dhammaan militarigii misal adigoo kaliya ciidanka soo raaciyay ay ahayd inay taakulo iyo taawab idisiyaan ayaa iyaga la fahantoodu idinku hinaasay oo sabataaj ama jahaabin idinku sameeyay aan in yar ajalada dib kugu celiyo soo bixitaankii markii aan ciidanka la soo baxay booliskoodu ma ahayn inay sarkaal raacdo anna si aan dad loo xukumo waxayna waxaan u dhisnay iyagaan isu dhisnay inay madax banaanaadaan oo ay aageer isu xukumo aniga iyo wixii askar ka soo jeeda waxaan nahay khubarada ruushka oo kale tels gud oo hoggaamiyihiisa leh gudi oo yaala iyagaan soo dhisnay marka waan tagayno alaalihi anoo gacanta ku wada unbaan idhi askarinimo haddaan ku raacaynin awal baan shafad baan shafadan ku raacay maalinkaasu maxamed siyaad digreeto gobolnimo doon kow maxay intaas oo dhan lii bedeli waay keligay waa digreeto digreeto gobolnimo doon ilan kolkii horena aniga askar ma ahayn sida ku sheegay waxaana gobolnimo waxa soo bartay shabad baan wax soo bartay laakiin jamiidi isna jabhada tahriir soomaali garbi waa way marka anigu saasan duruufta khaaska u lahaa jabhad kaas aan ahaa waxa uu soo saaray marka uu ku aqbalayo waa digreetada kaliya ha ku aqoonsaday inay tahay ha waa jabhada inaan ka tirsanahay inaan ahay gobolnimo soomaali galbeed way marka waxaanu ictimaadeynay oo dhan hubkii xabashada un buu ahaa kan qaaxo ka qaadnay baan inta awrta sidii weyday aaladii hubka lagu furtay awrta sidii weyday wax oo dhan gabayadii baad ka heli haddaad websaydka gasho waayo anagu kolkii wax maana qori karin wakiilka in gobay soomaalidu waa oratore inay maaragtay in gabaygaa lagu wado gabaygaas ay ku ogaadaan marka markii ay 300 ay kun maxaysatada min geesta soo bixay beerileyda ahaa oo garan oo 12 meelood iyada ka soo galay ag aniga soo weerareen laakiin birtoon baa ku qawlanaysa waa dadkii meesha lahaa nin walba isoo qoriyo galaasale inaan sidin ogaada buu oran qaasane soo wixii baa ka ogaasane marka waxa ugu horeysay waxaan helo qoryo laba dhuubada marna loo keenay laakiin markii dagaalka ay soo geli doonaan bay ahayd kolkaas waxaan u dirsay muuse sheekh xariir oo golihii ka dhexaa kamid ahaa doonnale socday oo ciidan badan oo maxaabiis ah iyo soo qaaday
يا هب يا شن يلا عطنكم أحب دورة ساسة يديك يعني ها موسى كل كابي لبنا هو كان شيل بحلو ما درسه يسوق بليتري بس أنا أيضا كشن يلا عطن كل بمركز أيضا أنا بقى هو بقول صادمي مركز أنا موسى أنا وحل أمك مال أنت قال كده وقال سبحان الله سلوح سليم هل بطون مال أنت قال كده بكوز منك ما نتقال له حلقة رأي وصدح بقول إيا الله بعثن ورقاها كا حلقة إنه هايستوها إنه هايستوها سيف كمريان مركا إنتا كله فوق سلاسة مركا كوكا شاد ملكي بعد مركا كوكا كان هل كاتشو منو نحن سيدا كيشير كلها سوية ليك ما لي يولي ما لغاما أورطة ضربين نقال الله حايا وي إناش عصد دقالك باقي وهر إيه يوصد مركاس قلال أويل واكل قوركي that word روحها أفكارتك واي مركا هذا الباقانيقى كل كاسي قد عاي واي سني يا وانا ليما انت اصلا دقالك سويني ما يولك قد انبيا انت عقلناك ما تدب اقصوا بحا ما مر لبسير وقصوا بالله وبا بكوز انه فشل ما قاله محمد سيالنا اريق اهر هي انك قبصة ديبوها يعني انت لو هو فقصنا هاي ايضا كان كل ارباحينو في اللو سبتاش كنو على قضية ده يعني اتوس واحد من دينا يقعد فنتي اي وعدي ضد ظلم باي مغلي وما تقاركون اللي يتوقع نظم مركز اوالك قدي ايو كان قلاك لفتي سوه قام اللي يلي اقف دير لابو وكاسي على حيرة سيدي انا اقبر كحر يستي وجنرال جلقات وهجانية كها تليق قد ما أرتي وكها جلاب مركا إذا ما دي سومالي ده أو جبهة شجرية جبهة دي كها إيه كده مركا لبا أنا مالي بنتي وجوهريسي لجوهشي أنا مركا دي هذي موسى شو جامبا بنتي وجوهريسي سومالي كوهشي في أنا ده هي لسكون راعي وين هذي يكير يسوق الصعود يكير وحها سومالي قلب برد oo jeneraaladii iyo koreeladii magaraas magacooda la garanayay adoo la adiga si dardaarmay waaga hadda xusan tahay ergiste ana wararka dibadda aanu filisaan dibadaan marka waxaan yaani ciidanka idii soo galay marka idii ku soo biiray wuxuu wanaag keenay wuxuu dib keenay sidee xaaladu marka ay noqotay halkee bay iska soo galay ciidanka dir dhabo sidii loogu tala galay ayuu soo qabtay way laakiin waxa weeye ciidan markuu dagaal galo kulka ciidan tahay operationka hal maalin dagaal markuu u galo waxa weeye ciidanka in ciidan bedelo isaguna dhaawac gurasho iyo dib habeyn u galo oo kasba looga gooyo marka dib habeyntii yaa looga yaa ciidanka bedeli lahaa weliba haddaanan korka ka goynin anaga حتى أنا إذا شف هذا دش كذين وأنا شت كدلار حق أتصاب أنا كجوين واحد دش جوين ويان حق روك مجرين جنب على قرية لها وأنا لو قلت لها قالي سبتاش كم إيش كده هي كاسوها ما كان الدولة لا هي الدولة ما هي صومالية كل كاس دولة كده حق الله ما هي ما كان روش كي واتي روش ku daaci dadan Soomaaliya sagaal dhisay waxa waati halka lagu kala tagay la isku eeday dawladda Soomaalida iyo magaranaysa inkastoo in hadhow ka sheekeyn doono shaqooyinka marka ma halleedahay kolkan ugu horeeyay ciidankan Soomaaliya soo galay ba ciidankii bedeli lahaa ha oo kasba looga hakiyi si loo yiraahdo yaani ama loo eedayo galaal baan jabiyay ama ciidanka san soo waxaynin لا تكتي على محمد يا أوشى قال من وركبوا هاي السبيان تاع اللي فيه حتى الصومالي ذاك والله قد وحلا جاتي هير اللي ده هذا قال عنك ما قرأوه قاعوا كله and he was the only Somali دجال تجيبوها قرنيين وحقوا ما قرنا سا فك القاس كل ماشي كور يسين يسين يجوا أنا هذا اللي ما ورانا جاي يو في هذا ماشى كل كي شخص ذا سو كلا جلال إياه كم قرنا أيضا ككلا أردن كنا إياه ككلا هل ما لو أمر كذا لقى بفني
was very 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 dangerous situation بها خطر عارف. So مالنا أفتن وين وين. ودنك يا كم مسؤولها تلسكي ميليتري قام محمد سياد ترند فهمت محمد سياد بعيد مصدري ما هو وين محمد سياد مركز سوق الأنية اللي لها هذا بيت هقعد هو تلقى هاي قعد ها أنت قاعد ها مركزه وياريا وأنا مركز سوق بحدونا يكون قليل من شري عشية سين بلس عتي وتيرف قليل من شري أنت يدي ومركز قلنا يشغل فانس سوق قليل markaasaan eri soo waxaysan maayna eri warso on kaliya aan halkaasan jooga aan ku hun qaaco tis aan bixsada anigu soo qor ma qoriyaan isna dilaya qol markaasii orodo baartay waqti kulka busy baan hay waqti kale ila eego markaas walaal ayaan wa ayaan darro dulkan hulac ku jira asaas waxa Allah waxaad kala socota ban iyo bagaran lagaal kuri ama aad u gubanaya waxa sida markaas oo ubax ka aanka oo Allahu naxaa abu raas xubh boon dheer iyo iyaga dhaqay moogta markaa waxaad ogaatay markaa dib u soo noqday in sabataaj ama maasha waxa weeyo heer aan situation kii aan u diri karin sirtayadi xaq aan ka ilaalinno maartay Soomaaliya sida aad u looga faa'iideysan marka hadalka eedi waxaan seen soo noqday oo gacanta soo qabtay meeshii uu soo celiyay oo gartay maartin weyn buu haye aan adeer laba midniyeer teknikada iyo ibanka waxaan khasaaray intiis kale kala soo baxay meesha dad Soomaali ah oo dalka iyo dadka u naxay oo dameer leh u dirsan meeshii habeenkii marka waa ka baxay gudaha galay oo ilaa iyo dhagaxbuur iyo jidka tamare ha waxa dhexda ku qallimi jiray caashay yasiin dhaqtaradi korneer ee dhaqtarada ay ku caawin jirtay ha marka wadankan because dagaal la galay oo muusan khasaarin erga aad weydiinaysay marka soo noqdo laakiin dad ugu tala galay sabataaj aad oo waxaan oo dhan in kala la idin sabataaj kareey baad leedahay oo wax leedahay ummada Soomaali oo dhan ha oo waxaan laga sheekeyn karin aan sa filayo in maaragtay qoraalada maaragtay ay ku soo bixi doonaan adiga la fahantaada ka sheekeyn qayb kamida waxaan filayaa dad badan inay imika ku daawanayaan qaar badanna laga yaabo inay sheekooyin kala haysteen qaarna ay ku arki karaan roolay oo korreer ku biyo cadowday tolo muxuu waxaanu naga qarinay mu wax ka sheego dabcan adigoo kale sira badan baad ogtahay waxyaalo badan baad ogtahay wax la sheegayo waxaan la sheegi karin ibo jireen sababaha ma garanaysa in ay waxaas u dhaceen awgeed qayb saddexaad ayaan filayaa inaan halka ka geli doono oo sheesa taxana ay noo noqon doonto lagaama dhameystan karo maalin iyo laba iyo barnaamij iyo laba toona marka qaybta labaad waxaan jeclahay Yuusufow inaynu intaa ku joojino oo qaybta saddexaadna aynu ugu diyaar garowno inaad ugu soo tala gasho marka iyadoo inoo taagan ciidankii Jamhuuriyadda Soomaalidu ay lahayd oo iyaguna bilaabay in ay galaan dhulka Soomaalidu ay degto ee Ethiopia maxaa ka dhacay markaa intii taa ka dambeysay dhibaatooyinku halkay gaareen jabhadii iyo ciidankii maxaa kala gaaray Yuusuf la fahantiisa sida ku xasuusto ciidankii waa laga soo kaxiyo gudaha la keenay weliba waa la xiray oo waa la xukumay sababaha iyo amuuraha ay tahay qaybta saddexaad ee barnaamijkan ayaynu kaga sheekay doonaa waxaan leeyahay Yuusuf oo intaana waad ku mahadsantahay dabagalyo Colonel Yuusuf Maxamed Cabdi Barre ay adoon Yuusuf Barre adoon sadaqad